السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلى الأمة وعلى السلامة سيدين عافية ماتكينا وأنوف الحياة على جنك عقدة ونسان نواف الحياة على جنن مع المهام والإسواي مشغول كأدون كاس كجرة ما أنت لكن حارب إنها إذن لو ذاك بانكي كان يرأو اسكفوضت أو سفوضت أكو سمي ذكرتت oo waqti badan ka qaadanaynin bacasha fudud ka dhiga amba quraac fudud ka dhiga amba casiriyo waxaa jeceshahay oona iska fudud yaha meeshan laba koob bura ku jiro iyo afartaas xabo ukun waxa khamiir dhan ku daraayo waxaan ku daraa ukuntaas afarta xabo ukunta iyo koob oo caana ah iyo sokor le marka waa kaas koobka caanaha hal gacana ku duubooyaa waxay naqanee inaan dhigto kadib aan qaso duubitaanka aan joojiyo sokortii aan ku daray saa ujeediin waa soo qasaa markaa si fiican soo garshaa isku soo naqanayna hashaan isku soo qaso si fiican sadex geliyo ukunti iyo caanihi iyo sokorti iyo burki waa kan waa soo qasmay marka waa dubanayna insha allah jadin softi oo naqday wax khamiir dhan ku darin kun iyo ukunta iyo caanaha iyo burka kaliya waayo wax kale ma ku jiro iyo sokor le dubitaankiisan iyo silee waayo wax dhamaan waqtina ma qaadanayo saliid yaraa mariyay soo u qabsanin birta ma qabsanaya laakiin taxadar leh waaye waxaa rabtan waa ku cuni kartaa ama keligiis hataa waa la cuni karaa saliida kor ka marinaa wax yar burush kale kusoo wada insha allah xabadna waada intusaa isaga shuble waa shaqo kale uma baahno fudeed kasna dhinac gaduud haliska aragu kusoo baxay waxaan ku soo dhameynaa markaa soo dhamee isku soo naqanayna xabada ugu dambeysay aa idin toosta markaan
كان ما شاء الله صوفتي وفلو أكاد صوفتي وصبح كار سكارك فيديو ما شاء الله كسوك بكبينا انت فيديو كارو كل ما ينوح إذن الله هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.